ra-isul wasaaraha soomaaliya ayaa mar kale waxaa uu caddeeyey in doorashada waqhtigeeda ay ku dhici doonto warkan waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga cabdulaahi yeriisow ra-iisul wasaaraha xukuumada federaalka soomaaliya mudani maxamed xuseen roble ayaa sii wada kulamada wadatashiga uu la leeyahay siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo helo aragti mideysan ee ku aadan sidii dalka ay gu dhicleen doorasho daafuran oo dhinacyada oo dhan ku wada qanacsan yihiin injineer roble ayaa u caddeeyey bulshada soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta in dalka ay ku qabsoonto doorasho waqhtigeeda ku dhacda xukuumadase ay diyaar u tahay wax walba oo tabashaa in wadaxaajood lagu dhammeeyo maanta waxaa farxad weynii ah inaan xafiiskayga ku qaabilo siyaasiga musharaxa doctor cabdinaasir cabdulle maxamed oo igu soo booqda xafiiskaygii وأن كود هذا الني أرمه كوساب صن دور شوينك نبت جلية ذا يدل كان سدوا هرمر وجاري لها وأن وأنا كنت سدوا ويجي وأنا وأحب ذا النوى سدف صن لي جود أو سوماليا يمدة جارهان المجال المقدشة نوى سدوا سدف صن لي وحن ربا إن هل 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 أن هلكان جارهان كله هذا الشعب السومالي مهل كستي جوجم يدبت إن أن وشجعه إن شاء الله إن دور شذي أي دعيسه وقت جدنا رجين أن رجيني إنه كل عضو waxaan u cadaynaya inaan soo dhawaynayo cidkasta oo cabasho abta xafiiskyga waaufuranya mar labaadimarhrawaheegli waaku celcelin waaan kaloo rabaa ina sidoo kalesoo dhawey inaan la kulmo culamaadiinka ururada bulshada haweenka iyo dhalinyaradadaan dib ugu nodo doorahooyinka way jirtaa cabashooyin laga qabo xagga gudyaadka inaallayadiya ayaa aha

عبدالله يفارح نور إليسو وركب التلفزيون كالصومالي كاول تيفي مغدشو